tan iyo maalintii salaasadii shalay waxa warbaahinta Kenya qaar ka day shaacinayaan in ciidamada militaryga Soomaaliya ay dhoban yihiin xadka u dhow magaalada Mandera xilli xiisada dibnimiyaasadeed ee labadaasi dalay marayso heerkii ugu sareeyay. Gudoomiyaha guud ee Balad Xaawo Cabdirashiid Cabdi Xasan ayaa warbaahinta wareysiga uu siiyay ku sheegay in xaaladu ay xasiloon tahay. Balad Xaawo oo dadka qaarkood ay u yaqaanaan Balad Xaawo waxa magaalada Soomaaliya ee dhinaca ay ku haysaa oo Mandera oo ka tirsan Kenya. Cabdirashiid waxa uu sheegay in aanaysan ka warqabin wax dhaqdhaqaaqa oo ciidamada halkaasii ka soo gaadhay. Waa Hibo Ibrahim Ismaaciil, Star TV.